السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تونا أكسن خيارتنا داورنا إساي إذي الكيمبا ميلكستو أد جوكتان كشودو هذا برنامج كي وغوه ريي برنامج هذا ما تو سبدي أنا دي كوغو تلقلني تاريخ دون أي تاي كوبي يوتوبان كبشار نوفمبر سنة كان لباكون يسد حيا لباتن برنامج كوحان دي كوغو سو قد بين دونا دور غضب ومهيمة برنامج كوحان دي رد كو ساري دونا دقال علوس وحالي إلى حد روان إدل هلا يكسعون يا غزة كاسو مركي دنبال الشيغي إذا كإسرائيل إن دي بلوغر يحي مسبيتال كالشفا وأي دونيان إن قبصدان لبدي مع الموضي لصور دافي دقال عرص أي إسبيتال كسوق عادين وهي دقيين لنا عيدي سوردن إلى ما أنت إسبيتال كو أي كان عدال اللي يحي بقول قف أو دتكي إنتي عمل لغاس إن لواهي إن إستال كجديه سجود إنت اللغة قضي دتكي أكو أحكو حباله هذا بدقال كي نعي هلك لك لجوجو وحلك لجوبي قريدة الجزيرة أكو شو بنكتي مركا هوشاس وحين نعي أيان برنامج كيدي كلو سو إدي كلو وذاك دورا وحسو كلي برنامج كيدي كلو سو قد بين دورا وذاتك الشيخ حسن رسول الله قد بديه أو جورنو صورة ماتي وحيابه او كغه هدلي iyo waxa uu sheegay waxa uu qorsheynayaa xisbullah inay sameeyaan waxyaabaha soo dhan ayaan barnaamijkeedii kugu faahfaahin doonaa wax soo kale aan barnaamijka ku eegi doonaa shirki madaxda arabta iyo kuwa islaamka oo la isku daray hal shir laga dhigay sababo jira aawadeed iyo xaaladda gaza oo ka sii darta leeri iyo saudiga oo arinta go'aan ku gaaray maanta shirki si rasmi ah ayuu u furmay madaxda wadamada islaamka iyo kuwa carabtuna hadalla ayay ka jeediyeen hadaba shirkaasi maxaa laga filayaa maxaase la gudboon madaxda wadamada islaamka barnaamijka ayaan iyana idinku soo gudbin doonaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Kulanti wanaagsan xiyaartana daawanaysa idil Kimba meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyay maanta oo sabti ah. qodobo muhiim ah ayaan idin kugu hayaa dagaalada aadka u dhacaya xabada socota sida wax la isugu ridayo Israa'iil weerarkii ay ku soo qaaday inay qabsato isbitaalka Al-Shifa maxaa ka raacay sidee wax u socdaan xaalku waa sidee hadaba barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa balse markii ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa shirka maanta ka furmay magaalada Riyadh ee waddanka boqortooyada Saudi Arabia ee Saudiga uu soo qaban qaabiyay hadaba sida warbaahintu ay noo sheegaysay maalmihii la soo dhaafay shirka qorshayaashiisu waxay ahaayeen in maalinna ay carabta kulmaan maalinna wadamada islaamka kadibna islaamka oo dhan ay wada kulmaan carabta laakiin markii hore ay kulmaan laakiin maadaama sheekada gaza ay soo kululaatay dawladda Saudiga labadii shir meeshii ahayd hal shir ka dhigeen hadaba aan idin tuso warbixin wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka boqortooyada Saudi Arabia ay soo saartay waxa leedahay iyadoo laga jawaabayo duruufaha degdega ah ee ka jira magaalada Gaza xaaladeeda oo ka sii daraysa aawadeed la tashiyo ay boqortooyada Saudi Arabia la sameysay jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga dalalka Islaamka waxa la go'aamiyay in hal shir laga dhigo shirarka kala duwanaa marka hal meel la isugu yimaado oo hal shir looga wada hadlo arintan waxaan la sheegayaa in shirkan uu qabsoomay maanta 27ka bisha Rabiicul Aakhir kun 445 hijriyada oo ku aadan 12ka November sanadka 2023 waaye marka halka waxaynu ka aragnay wax laba shir la yiraahdo jiraan ay dhahay Saudiiga Carab gooni u shareysa kadibna Islaamkii uu ku soo biiraayo waxaas ma jiraan xaaladda ka jirta Gaza waxay u baahan tahay waa xaalad istithnaaiya xaalad degdeg ah oo khatar ah oo u baahan in madaxda ay go'aamo ka gaaraan arintaas marka sidaa darteed jaamacadda Carabtana waa la hadalnay ururka Islaamkana waa la hadalnay sidii marka hal shir looga dhigay marka dhowr hoggaamiye oo muhiim ah
oo halka khudbada ka jeediyay ayaan wararkooda idin soo koobayaa iyadoo go'aanka rasmiga ah ay gaari doonaan aanu weli soo bixin iyo waxa ay kula hadli doonaan oo laga sugayo Israa'iil inay kula hadlaan iyo Mareykan. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Iran ninka lagu magacaabo Ibrahim Raisi. madaxweynaha Iran waxa uu sheegay in mudaaharaadyada milyanka ah ee adduunyada oo dhan laysaga soo baxayo taasoo lagu difaacayo Falastiin waxay na tusinaysaa damiirka shucuubta caalamka waxa uu arrintan ka yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Gaza ay tahay xabsiga ugu weyn adduunyada marka loo eego sida loo go'doomiyey, sida loo dhibaateeyey, sida nidaamka saxiyuuniyadda uu ugu takrifalayo uguna xadgudbayo qawaacidda adduunyadu ay dhigatay ee xuquuqda caalamiga ah. Wuxuu sheegay in weerar ballaaran ay ku qaadeen Gaza. Madaxweynaha waddanka Iran Raisi waxa uu ku tilmaamay Mareykanka inuu shirkad kula yahay Israa'iil jariimada ama dembiyada loo geysanayo shacabka waddankaasi Falastiin, gaar ahaan dadka reer Gaza, ayuu sheegay. Waye kaas marka wuxuu ahaa warbixintii madaxweynaha waddanka Iran hadalkiisii aanu ku soo koobnay waxyaabihii ugu muhiimsana uu ka hadlay, wuxuuna ku baaqay in go'aamo adag ay gaaraan waddamada Islaamka ee kulanka jooga si markaa loo badbaadiyo shacabka Gaza. Waaya marka waxaan u galaynaa amiirka waddanka Qatar. Qatar waxay ka mid tahay dowladihii aadka uga shaqaynaya xabad joojin in la sameeyo, in xataa ay ka shaqaysay dad maxaabiisha in qaar la sii daayey qaar kale si arrintaa xal loo helo. Laakiin waxaa muuqata Qatar inay maanta quus taagan tahay oo nibakukan Mareykan iyo Israa'iil iyo waxa dhan aysan xabad joojin doonaynin. Marka amiirka Qatar hadalka hadal ayuu halkaa ka jeediyey aada u adag, isaguna waxa uu yidhi: amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al-Thani ninka la yiraahdo wuxuu sheegay beesha caalamku ama mujtamaca adduunka waxay ku fashilmeen, ayuu yidhaahay, inay go'aamo ka qaataan sidii loo joojin lahaa majzarada ama xasuuqa ka dhanka ah shacabka Falastiin, kaasoo markaa muujinaya cadowtinimada loo hayo shacabkaasi. Wuxuuna sheegay in nidaamka dowliga ah uusan aqbalaynin waxa lagula kacayo dadkaas, gaar ahaan sida loo bartilmaameedsanayo duqeymaha, goobaha caafimaadka, iyo weliba meelaha ay dadka qaxootiga ah ee dhibaataysan ee xaalkoodu xun yahay iyagu markaa ay ku sugan yihiin. Waaye madaxda kulligood waxaa ka muuqata xamaasad in wax la qabto, in xabad joojin la sameeyo, laakiin shacabka Falastiin war keliya maanta ma u baahna. Maanta waxay u baahan yihiin waxqabad, wax ka shaqeeya in xabadaa laga joojiyo, noocii doonto waddadee doontaa loo maro. Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbinayaa madaxweynaha waddanka Indoneesiya oo isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey. Indoneesiya waxa waaye waddanka ugu dadka tirada badan waddamada Islaamka marka la yiraahdo Indoneesiya, marka ma sahlana. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay, aan aragno, madaxweynaha waddanka Indoneesiya wuxuu sheegay in la galo laguna sameeyo baaritaan dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto si loo ogaado dhibaatada xadka ay gaarsiisan tahay kooxaha dembiga geystana lagu ciqaabo. Wuxuu sheegay in ururka iskaashiga Islaamku ay sii wadaan culayska ay arrintaa saarayaan si markaa loo helo arrintaasi in xaqiiqdeeda laga salgaaro oo dadkan dhibaatada la gaarsiiyey xadka ee la-egtahay la helo. Wuxuuna sidoo kale sheegay in laga shaqeeyo in lasoo nooleeyo arrinta ku saabsan wadahadalladii socday si markaa xal loogu helo in la helo laba dowladood oo isbarbar yaalla oo Israa'iil iyo Falastiin ah. Marka isagu wuxuu ahaa ninka madaxweynaha waddanka Indoneesiya. Waxaa isaguna hadalkiisa aanu in kooban idinkaga soo turjumay aan ka qaadanaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga oo ka mid ah madaxdii aadka sida aadka u adag hadallo adag halkaa ka jeediyey, kuna baaqay in go'aan rasmi ah waddamada Islaamku ay gaaraan. Haddaba Erdogan muxuu yidhi? Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in go'il gooniya in lagu eego jariimada ama dembiyada Israa'iil ay geysanayso.
وحونا سوو kale ugu baaqay golaha xuquuqda insaanka iyo maxkamadda dambiyada caalamiga ah inay arinta il gooni ku eegaan waxa uu sheegay in wakaaladda atomiga adduunka ay baaritaan ku sameeyso hubka Israa'iil ee nuclearka ah wuxuuna sidoo kale sheegay in marka aysan suuragal ahayn in la iska daawado waxa ka dhacaya Gaza wuxuuna ugu baaqay dalalka Islaamku inay arinta go'aamo adag ka qaataan Turkigana uu qayb ka noqon doono wax kasta oo marka dowladaha Islaamku ay arinta kaga hortagayaan dhibaatada dadka lagu hayo waaye laxweyn Erdogan isaguna si adag u hadlay wuxuu kale oo ka hadlay arrimo dhowr ah xabad joojinta iyo waxa kan iyo Israa'iil inay dambi gasho wuxuu kale oo sheegay inay dambiga kula jiraan kuwa maaratay Israa'iil ku taageeraya dhibaatada ay ku jirto wuxuu sheegay dadka la laayay 70 in ka badan caruur iyo haween inay yihiin taasna aysan ku jirin dagaalada iyo waxa soconaya mana ahan u dhahay in maaratay waxa lagu sameeyay 7 Oktoobar inay ku aargutaan inay dad rayda laayaan marka isaguna hadalkiisa intaasu aan uga gudbaynaa madaxweynaha Masar ayaa isaguna halka hadalka jeediyay in kooban ayaan hadalkiisa isna aan idinkaga soo qaaday madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fataax Assisi wuxuu sheegay oo markale ku celiyay inuu cambaareynayo dilka lagula kacayo dadka rayidka ah wuxuu sidoo kale sheegay in siyaasadda ciqaab wadareedka ay tahay midda Gaza hadda ka socota aan la aqbali karin macnaha ciqaab wadareedka Israa'iil ay wado inaan la aqbali karin waxa uu sidoo kale sheegay in arinta ku saabsan ka shaqeynta la xoojiyo sidii loo heli lahaa laba dowladood oo isbarbar dhalata oo marka xuduudda dowladda Falastiin ay yeelanaysana ay noqoto xuduuddii 1967-dii wuxuu sidoo kale ku baaqay xabad joojin degdeg ah isaguna in marka arintaasi ay noqoto marka dhammaantood marka inta hadlaysa waxay iska raacsan yihiin xabad joojin in la sameeyo kan in la sameeyo xataa waliyul cahdiga ama dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo shirka isagu martigeliyay oo dadka isu keenay waxyaabaha ugu horreeya uu ka hadlay waxa ka mid ah in xabad joojin degdeg ah la sameeyo in waddo loo furo gargaarka degdeg ah inaan la aqbali karin sheekadan inay sii socoto marka inaan la aqbali karin inaan la sameyn karin inaan kan la sameyn karin shacabka Falastiin waxa leeyahay annaga waxa uma baahnin annagu waxaan u baahanahay mowqif midaysan dowladaha Islaamka madaxdoodu ay qaataan maanta waxa la joogaa ay leeyihiin marxalad dowladaha adduunka iyo shacuubtoodu ay isha ku hayaan madaxdooda maanta hadii ay badbaadin waayaan dadkan muslimiinta ah oo ay qayb ka noqon waayaan sidii dhibaatadan looga dulqaadi lahaa in markaa iyaguna ay xisaabtan ay markaa baal madow ka geli doonaan madaxda hadda joogta ay dowladahooda waayahay markan waxaan u gudbayaa boqorka waddanka Urdun boqorka waddanka Urdun Cabdallaha labaad ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Gaza ay la kulmayaan dagaal aad u foolxun wuxuu sheegay inay tahay dagaalka in si degdeg ah loo joojiyo wuxuu ugu baaqay ciidamada gumaystaha sida uu yiri in markaa ay joojiyaan dilka dhaqaatiirta kooxaha gurmadka ka shaqeynaya caruurta haweenka dadka da'da ah ee magaalada Gaza waxaan sidoo kale codkayga ku darayaa in degdeg loo helo in laba dowladood oo isbarbar dhalata ay halkaa ka dhashaan oo macnaha dadkaasu ay nabad helaan dadka reer Falastiin maanta waxay u tarayaan waxaas lama arko idinkana aragtidiina iyo fakarkiina waxa ay soo saari doonaan dadkan riyaad ku kulansan madaxdan bal adigana aragtidiina soo qora arrimihii dagaalka iyo wixii dhan waa galaynaa wuu noo soo socdaa markan waxaan galayaa wadaadka la yiraahdo Sheekh Xasan Nasrullah Sheekh Xasan Nasrullah xalay ayaa idii sheegay in la sugayo maanta inuu hadlo sidii caadada ahayd wuxuu ku dheeraaday maanta waxay u ahayd maalinta shahiidka Xisbullah ay u aqoonsatay 11-ka November sanad kasta ay xusaan shahiid maalinta shahiidka yiraahdaan Xisbullah marka markuu ka sheekeeyay sheekooyinkaas
كدب وحوكشي كي مريكنكا مر والبا أو كوحها مقاومة ذو أي ورر كوكا ذا العراق ديتا سوريا ديتا إنه إيران وهنجبو إيران إسعارتها لكشلا وسينين وحان سعب وشيغا يا ورها إيران إنه هوبيسو لقالا سيسو سياسة أهانا كبحسو لمان كوحها مقاومين كفلسطين لبنان عراق سوريا إذن كاقا قنبنين ملوليها إيران يدا أياه هوبيسا وحين أهوبينيسا دات كان واحق درلو لي dowladaha kale ee ka baqaya inay dadkan wax siiyaan ayaga u taalaan marka arimahaas uu ka hadlay wuxuu soo kale ka hadlay arinta koonfurta Lubnaan oo maalmihii la soo dhaafay dagaalo culus ay ka dhaceen Hezbollah Israa'il dhexmareen wuxuu sheegay jimcadii hore iyo maanta oo sabti ah toddobaadka u dhaxeeya wixii ka dhacay xuduudda Lubnaan wuxuu sheegay in dagaalkii ay xoojiyeen إسرائيل مركي إسكو ضيدي إني قدها لبنان دقاي مكسا ميسو قدت ريدا كدشو وحوش شاقي إن مركي أقوه الرئيسي أي استعمالين لبقان تال من اللي رادو الزنات أو إلا سدح بقولو غرام أو قرحياه أفكا كسيتا كاس واقل قلو ليها إسرائيل وحاسوك لا استعمالو ليها قنتال كلي راكات يوشا أو إسقونا إسرائيل أنكو قرعني وحاسوك لا هالكا بربر سعودا قنتالها قرب كلققنو dagaalka waa ku wadnaa u leeyahay marka wuxuu kaloo leeyahay toddobaadkan soo socdana uu ka adkaan doonaa toddobaadkii hore marka al-umum warkiisa marka la soo koobo wari anagu xagga waa ka wadnaa waay juqjuqayskii iyo wixii laakiin dagaal toosha toosan ula safanahay waxaas sameeyneyna waxaas laga mahay marka asaguna warkiisa nuxurkii oo dhan intaas uu ku kooban yahay waa ka gudbayna markan waxaan galeynaa dagaalka laba qayb waaye midna xabbado waaye midna waxa ay sheegteen Israa'il iyo kooxda Kataibul Qasam labadoodaas ayaan maaratay idinkugu soo gudbin doonaa marka ugu horeysa xalay ilaa maanta aan idin la hadlayo xabbada la isku lisay waxa xabbad ka dhacay hareeraha isbitaalka Al-Shifa wa Yabisa xalay lama hoyin qaraxyada dibka inay galaan isbitaalka ka go'nay laakiin muqaawmada leeyahay jilbaha u aasteen eeriyadii ay rabeen waa u diideen inay soo galaan xalay waaga ugu bariyeen maray gadaal u sikadaan ay duqeyaan haddana markay soo galaan meeshii la duqeyay ma dhulka ma ka soo dhasheen waa iimaanayaan haddana nimankii meesha laga celiyay haddana nagta la isku hayay ilaa maantay hadda goor dhow aan idin la hadlayo ayaan video waan الجزيرة كسو دوبي او ان ادلا سوتينا سيده حبد او دعايشو ويابيسا يدو لو وريسانيو دد غوب جوغيانا حاور تتقدم من خلالها اليات الجيش الاسرائيلي ودباباته في اتجاه مستشفى الشفاء ما اقرب ما استطاعت هذه الدبابات الوصول اليه بالنسبه لموقع هذا المجمع الطبي حسب المعلومات هشام مريم اذا كان بالامكان اعاده marka halkaas marka xaaladu maraysa marka maxay sheegteen labada dhinac dagaalka maxay la sheegay ilaa hadda hadaba marka aan ku hormarno dhanka Israa'il Israa'il waxay leedahay ciidamada Israa'il waxay sheegeen inay fuliyeen saacadihii la soo dhaafay 3,300 weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen magaalada Gaza marka tiradan marka waxay yiraahdeen waxay ka soo bilaabaneysaa markii hawlgalka dhinaca dhulka uu bilaawday ciidamada Israa'il waxay sheegeen in diyaaradahooda helicopteriska ah ay qaadeen 806 weerar waxa sidoo kale ay sheegeen in tirada guud weerarada ay yihiin 3,300 weerar culusna xalay ay qaadeen horumarna ay ciidamadoodu sameeyeen waaye marka dhanka kooxdan Kataibul Qasam iyaduna maxay waro ay soo saartay hadaba marka waxa leeyahay kooxda Kataibul Qasam garabkooda militariga ama kooxda Hamas garabkooda militariga leeyahay Al Qasam waxay sheegeen saacadii la soo dhaafay dagaaladii kululaa ee dhacay inay ku gubeen 3 aaliyadood oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta qoqoy galbeed magaalada Gaza Kataibul Izzuddin Al Qasam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen 3 aaliyadood aaliyadaha waa taangiyo iyo baabuur gaashaan
waxaan ku garaacnay dhaheen oo aan ku gubnay gantaalka la yidhaahdo Al-Yasin 105. Marka waxaan leeyahay marka waxaa sidoo kale Kataib Al-Qassam ay soo bandhigtay video ay ku muujinayso ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku jira meel guri ah oo markaa ay gurigii ku dumiyeen oo ay markaa bambooyin dariishada uga geliyeen iyo sawaariiq, halkaasna waxaa laga sii daayay telegramka oo markaa ay kooxdani videoyadoodu inta badan ay soo dhigaan. Haddaba khariidada maanta ay sii daysay Al Jazeera dagaalkii dhacay xalay ilaa maanta ay ku soo koobtay aan marka hore idin tuso. Haddaba khariidada sida aad arkaysaan, ciidamada Israa'iil waxa ay soo galeen oo ay ku soo isku wareejiyeen magaalada Gaza, taangiyadooda oo dhan baa isku soo wareejiyey, laakiin halka ubucda ee bartamaha ah weli way imaan laayihiin. Marka taangiga ugu horeeya ee dhankan jooga ee xeebta wuxuu ka ag dhow yahay cusbitaalka la yiraahdo Mustashfa Ashifa, waa cusbitaalkii ay rabeen inay qabsadaan. Marka waxaan leeyahay xalay ilaa maanta culays xoog lay saareen cusbitaalka inay galaan, laakiin cusbitaalka taangigii ugu horreeyey markuu ku soo dhowaaday maxaa ka dhacay? Haddaba wariyaha Al Jazeera ee khariidada sheegaya ayaan idin maqashiinayaa isagoo leh, markii taangigu uu cusbitaalka foodiisa yimid waa la gubayaa, markuu cusbitaalka ku soo dhowaado waa la gubayaa. Markaasuu leeyahay shan ayaan xogta ku haynaa in laga takhallusay xalay ilaa iyo maanta dagaaladii dhacay, shan taangi in la gubay, nimankiina marka cusbitaalku aanay weli qabsan u leeyahay. Aydi dhegeysii كثافة عمرانية أكبر طبعا تخرج الآن من المنطقة الزراعية إلى عمق عمراني أكبر في الداخل. أيضا في اليوم تحديدا تقول كتائب القسام عثمان أنها دمرت 8 آليات لقوات الاحتلال هنا، دمر مقاتلوها 8 آليات منها 5 دبابات. أيضا تقول إنها أطلقت بعض قذائف الهاوي على منطقة وحسوك الربرة مش كان عاوة يعني دين سوقت بين دورا هدي الله ودي اللي كرر لنقضوا يدو حالدو آدو كعصنتاي وحي ورر الشركي إسلام كسو بحا وحي دقالدا كسو كردا وحي كلو سو بحا وحصولن عاوة نوبلن هدي الله إدمو برنامش كان كالي وصعد كذبان دين سوقت بين دورا. inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka ku xiran barnaamijka aragtidooda ka dhiibta, kuwa like noo saara, kuwa kalena waxaan ku codsanayaa inay iguna sidaas sameeyaan. Haddaad ku cusubtahay subscribe saar, ha iloobin YouTube-ka. Haddaad ku cusubtahay Facebook-ana isagana follow garayso si barnaamijyadeena mar dambe aad u hesho, mar walba aad u hesho. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.